dadka reer muqdisho ayaa maanta u dabaaldegaya maalinka koowaad ee munaasabada ciidda carafo oo maanta ku beegan dad badan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka banaadir ayaa camiray masaajidada waaweyn gaar ahaan masjidka cali jimcaale iyo masaajidka isbahaysiga islaamka oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee lagu oogo salaadaha ciidda dadka ayaa wajiyadooda laga dheehanayay farxadda munaasabada ciidda oo ay dadku isku hambalyeenayeen qaar ka mid ah dadkii ku tukaday masaajidka cali jimcaale ayaana wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan munaasabada ciidda magacaygu waa jina maxamed qadir cali waxaan leeyahay ummadda muslimiinta dhammaan meel walba ay joogaan ciid mubaarak kullu cam waantum bikhayr insha allah waxa waa caafimaadkooda ciidda dhammaan inta muslimiinta iyo inta asxaabta oo dhammaan waa wada salaamaya kulli waxa waaye ciidii hore waa isku wada ciiddi uun laakiin waxa waaye de kulli asxaab badan oon daafaa gobollada kala joognay oo maanta halkaan aan iskula ciidnaa jiray marka de kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan asxaabtayda iyo dadkayga intaba annagana aada iyo aada usoo dhaweynayna maadaama anaa dad muslimiin alxamdulilah aada iyo aada aan u faraxsannaa aada usoo dhaweynayna ciiddeena maasha allah bulshadiisuma waxaa u dirayaa meel walba ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam waantum bikhayr meel walba ay joogaan ciid wanaagsan markaas bardhig aan ku sameeyey ciidii hore suudaan iyo ciiddan aad bay far ku dhexeysaa waayo ciiddii hore ee suudaan markii la eego ciiddan soomaaliya ciiddii hore suudaan markii la tugto dadku waxabay socod ma jirin ehelada ma la booqan jirin waayo ehelka ma joogin markaan soo tugnay kadib waan seexan jirnay laakiin ciiddan waxaabay familkeygii iyo hilib wax baa noo ballansan oo familkeen iyo cilooyinkeen baan la ciidi doonaa waa farq weyna u dhexeeya waa dareemi karta qof magaaladiis ku ciidayo iyo waddan ajnabi ku ciidayo dad badan ayaa camiray wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho iyo masaajidada kuwaasi oo maanta u dabaaldegaya maalinkii koowaad ee munaasabada ciidda waxaana ciidda oo socon doonta muddo 2 maalin ah dadku ay noqon doonaan kuwa damaashaad iyo dalxiis u taga meelo kala duwan oo ka mid a magaaladan xasan kaafi xaji maxamed shabeelle t v muqdisho ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab code numberka xidig 1 ebr 1 afar gees